السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حسن تنال كان قد عواني سان وأجمل تنال أصحاب تنال كيو كحيران كسو دوا دا مقال عصب ومتمي دا مقالة هورا وهورا وقد عواني جرتين تنال كان عنكو أرك دورنا مقالة هورا ومبو كتر سيني هاي لكن وميل عصب يوربحين عصب wadadan dheer ee aan saarannahay waa wadadii Shibis. Muqaalkeena caa wuxuu noqon doonaa muqaal aan ku aragno laamigan dheer ee Shibis ilaa Bihani ilaa jidka weynaa ee Lansaloti ama Lasareti. Almuhim wadadan waa hal way two way maaha, mid kale waa jid ay aad u isticmaalaan bajaajyada oo uu ka xiran yahay gawaarida waaweyn. Gawaari waaweyn soo ma galaan xaafadan, bajaajyada unbay u furan tahay. Ta kale nadaafad ahaan ma liidato, maasha allah. Laamiga meelo yar yar ka jaban yahay, inta kale uu dhisan yahay. Almuhim xaafadan maasha allah tabaarakallah dhismaheedana wuu socdaa, waa aragtaan wayna qurux badan tahay. Caradan waa carada dhismaha. Xaafadan warbixinteeda haddaan idiin sheego waxa weeyaan karaalahaada horta banaanka fadhiya waa muuqaalka ku duuba. Hawada banaanka iska jeclaa markaa wax duubaayo oo muuqaal ah cod saarayo inaan iska soo fadhiisto. Taa markaa haddaa maqashaan shanqar ama hadal igu qaata. Markaa kasoo gudubno guryahan dabaqyada ah, kulli qayb qaybaa loo ijaaraa oo guriga markuu dabaq yahay. Qaybta hoose horta ganacsiga ka saar, qaybta kore ee deegaamiinta ah ama deegaanka ah qofku deegaan uu ka dhiganayo markuu afar qol iyo markuu yahay waxa isku xiran laamigan uu saaran yahay waa 5-4 ton. Kuwa xitaa 4 waa la helaa. Laakiin qiimahooda normalka ah waa intaas. Waxaa kaloo jirto iib ahaan ama beec ahaan guryaha inta badan laamiyada saan u saaran lama iibiyo. Iibkooda hadday noqoto guryaha birima booska saan ah, wuxuu iigu sheegay dalaal xaafadan ha weydiiyey, wuxuu igu dhahay 350 ilaa 400 u dhexeeyaan oo 1000 ilaa. Hadda waxaan arkaa dad soo qoraya shirin Soomaali miyaa 350 kun oo shirin Soomaaliya. Haddii boos lagu iibinayo wadooyinkan ku yaala, Soomaaliya dhan baa wada taajiri lahayd. Waan leexanay wadada Bihani, baan usoo leexanay wadadan Bihani, baan ayadan isla arkaynaa. Meeshan hadda dhismahan aan mareyno asalkiisa wuxuu ahaan jiraa lagu yiri Radio Muqdisho, inay sax tahay iyo in kale. Dadkii 30 sano ka hor wadanka ugu dambeysay baa la weydiinayaa, waayo aniga hadda waxa lagu yiri unbaan idiin sheegayaa. Dhismaha weyn wuxuu ahaan jiray Radio Muqdisho. Radio Muqdisho markii la aasaasay iyo taariikhdaas baaritaankaasna ma aan gelin, waayo wax shaqaa kuma lihi oo muqaalkayga kuma saabsana inaan dabaqi ka warbixiyo ka hadlo. Muhiimaddu waxay tahay dhulkan oo dhan, dhulka maasha allah tabaarakallah magaalada bartamaheeda ku yaala ugu quruxda badan buu ku jiraa. Dhinac badda uu uga dhow yahay
magaalada buu ku dhex yaalaa. Hawadiisu ma xumo, way iska fiican tahay. Wadooyinkiisu aad uma jajabsana oo wadooyin burbur saa'ida ma ahan. Meeshaana dhismaa ku socoto oo dhinacaan haddeertaan bidixda dhankeeda dhismaa ka socdo. Dhismahaas marka la dhameeyana insha allah mar uun waa imaan doonaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa muuqaal beexaan wadadan ah qeyb qeyb ah oo waxaa jira hadda ka hor aan idin soo geliyay falog ahaan aan u soo geliyay, laakiin aan warbixin wadanin ama kirada ah ama iibka ah. Guryaha xaafadan beexaani ama shibis waxaa lagu ijaaraa guryaha caadiga ah ee dhulka ku yaala filada xiran 400, qaar 350 qiimahaas uu ii sheegay dalaalka aan ka wareystay. Iibka dhulalka laamiga saarana waan idinkaga warbixiyey oo kuwaba nooc waaye oo isku qiimo maahan. Hadda wadada shibis ee aan maraynay iyo jidkan hadda beexaani waad aragtaan isku dad ma ahan. Karacsiga sida uu wadada shibis uga furnaa oo kaleeto wadadan beexaani ma ahan, marka isku qiimo ma noqonayaan. Inuu qiimaha inta jabnaadaa macquul ah waa sida macquulka ah oo aan aniga macnaha caqliyan aan u fakarin. Waayo hadda wadada shibis aan soo maraynay waad aragteen wado waxay ahayd kor iyo hoosba ganacsi wada ah, suuq camal ah, ganacsi uu ka wada furan yahay, aada loo isticmaalayo. Sartan weeyaan sarta beexaani ee midigta naga qabanaysa ee weyn ee aad aragtaan. Sarta beexaani waa laayad ee caan ku tahay. Saa aragtaa marka wadadan beexaani xoogaa way ku yar tahay, ganacsi badan ma lahan, ganacsigeedu ma badna. Saa darteed haddaynan dhul dowladeed ahayn aan dhul shaqsiyaad leeyahay uu yahay dhulku, macquul inay shibis ka yara jabnaato sababtoo ah isku dhaqaalo ma samaynayaan. Inkastoo ayada laftirkeeda aynan saan sii ahaanayn inay kici doonto, laakiin qiimaha macquulka ah waa intaas. Dhulkeena hooyo meel kastoo laga tago wuu qurux badan yahay. Soomaali maxamed, wadanka ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo, qof walba oo adinkeedin kamid a iyo annagoo dhanba aan ilaahay wada barino. Ilaah baa naga saari karaa marxalada aan ku jirno, noogu bedeli karaa marxalad boqolkiiba boqol seef ah, oo dadku qof walba uu naftiisana aamin u yahay, gurigiisana uu aamin u yahay, kalsooni uu qabo. Waxaan usoo leexday wadadii aadaysay isbitaalka weynaa ee Lasareti. Marka isbitaalka ma aadaya, laakiin wadada inta looga tegay baan rabaa inaan idin sii tusiyo. Waa isbitaalka gudihiisa muuqaal aan idinka tusiyey. Hadda muuqaalkaan isbitaalka kuma saabsanaa. Muuqaalada kaleeto ee ay iga dalbanaysaan degmooyinka kale ahna insha allah markii ilaahay jaanis uu ii siiyo waan soo gelinayaa. Adinkana waxaan idin leeyahay, qof walba oo jaranka ku cusub ha kusoo dhawaado, leeg badan ha saaro. Leegta hal mar le waaye, laakiin dhammaantiin leeg saaraan ka wadaa. Sii sheer kareeya wixii fikradaha qabtaan komentiyada noogu soo qora. Wadankana aan aada ugu duceyno oo aan ilaahay u barino, leannahu asaga hadduu noo islaaxsamo uu noo wanaagsanaado, dhallinyaradaa wanaagsanaanaysaa, annagoo dhan baa niyadda noo qaboobaysaa. Istareex baan ku noolaanaynaa, waxaan ku noolaanaynaa sida dunida kaleeto ay ugu nool yihiin horumar iyo higsi dheer. Aan anagana noqon doona ama aan ka sara mari doona ilaahay hadduu noo qadaro. Wadadan baa aadaa isbitaalka Lasareti. Tii hore utay wadada loo soo maro waaye, iyadan taas aanan soo marin. Jidkan ma aanan ku soo dhici lahayn. Dhulkan oo dhan waa dhul dowladeed sida aa arkaysaan. Saan aniga is iri waxaa laga yaabaa inuusan sax ahayn, laakiin maadaama boosas badan ay ku fadhiyaan dhulka, uu boos badan oo weyn ku fadhiyo, markaasna ganacsi ama deegaan uusan ka muuqanin, waxaan u badiyaa inuu yahay dhul dowladeed. Macquul inuusan ahayn, uu yahay dhul shacab. Macquul inuu yahay fikirkeyga, fikir sax ah ama maladeyda inay run noqoto. Kor iyo hoos asxaabta igu xiran waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin ducada, dhiirigelinta, garab istaaga. Anigana allah xifdiyo, adinkana allah idin xifdiyo, caafimaad iyo nabadgelyo allah idin kusoo gaarsiiyo. Muuqaalka waxaan rabaa inaan idin sheego muuqaalka inuu inta noogu ekaanayo, sababtoo ah isbitaalka gudihiisa waan idin tusiyey, wadadaana
hadda ka hor muuqaal idinka tirsiiyey muuqaalo badan sidoo kale waxaa jiraan aad weydiisaan laakiin aan soo sameeyo oo aan hore u soo duubay adinkoon inta janalka gashaan ka baarin biliisa isoo weydiinina maalinta ilaahay jahanis uu ii siiyo naftaan ay ilaahay baaqi uu iga dhigana insha allah balay listigaan u sameyn doonaa liis oo degmo aan isugu aadiyo muuqaaladeeda degmo walba muuqaaladeeda aan ku wada xareeyo si qofku ay ugu fududaato degmaduu rabo xaafaduhu xaafaduu rabo inuu kasii helo waayo hadda muuqaaladii way bateen degmooyinkii way bateen raadis dheeray ku qaadanaysaa qofku marka muuqaalka intuu nuugu egyahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah.